walaa muddo 4 bilood oo dhowdhow waxaan ku laba noqonaynay wqooyiga gobolka Saraar taas oo ujeedadoodu ahayd inaynu iska difaacno dadkan Puntland ka soo duulaya ee dhulkeena xaalufinaya waxay u muuqataa in ujeedada xafladan caawa kulankan lagaga tashanayo hawsha culus ee maanta Soomaaliland oo dhan saaysata ama geeska Afrika ba ka jirta gaar ahaan gobolka Saraar ee caawa lagaga tashanayo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay ee muddo ku hawlanaa iyo waayeelka iyo dhalinyarada soo ajiibay ee lagu marti qaadayba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxay u muuqataa inaynu ka damqanay waxyaabaha laga soo sheekeeyay ama hawshu maanta sida ay tahay inaynu u diyaar garowno sidaynu horeba loo sheegay iyadoo horeba gacanta loogu hayay inaynu hawshani ku tala galo bilaha soo socda maxay noqon doontaa haddeer xaaladu maxay maraysaa inaynu qurbajoogeena caawa aan halkan goobjoog ka ahayn ee miidiyaha inaka daawanaya inaynu fariin caawa halkan uga dirno inagoo ku ammaanayna maanta oo kale tallaabada ay ka qaadan jireen qurbajoogeena sharafta leh sidaa daraaddeed aad iyo aad baan mar labaad runtii ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo qabqaabadaba waana arrin joogto iyo sunno inoo noqon doonta inta ilaahay raxmaad keenayo ee arrintan isbedeli doonto waynu ognahay waxa imanka la sii gelayaa oo maalin walba la sii gelayaa waxa weeye xaalad adag oo maanta sidii horeba loo sheegay bare saab ku sheegayay saameynta shidaalka caalamkuna qayb bay ka noqotay maanta markii Burco aanu wareysanaynay Burco gobolka Tuqdheer xarunta Burco ayaa weeye meesha inta badan meesha biyaha laga dhaamiyaa marka laga reebo biyaha qadhaadh laakiin biyo macaan meesha ugu badan waa Burco waxa maanta laga soo sheegayaa in booyadii ay la kala waayay oo kayuugii dheeraaday oo ceelashii markii la nasin waayay xadigii loogu talagalay inuu biyihii hoos ay u dhaafeen taasoo dhibaatada hawsheeda leh ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu naga soo furto xaaladda adag waa run ninkii yarkii inankii waaxda biyaha ee wasaaradda ee yidhi marka laga tago oksijiinta waxa labaad ee qofku u baahan waa biyo waa run weeye oo jirkeennu dee 70% 80% jee jirkeennu waa biyo weeye sidii horeba loo xusay markii ay abaartu ay soo bilaabatay ama biyo la'aantu ama sansaankeedu muuqday sidaad ogtihiin golaha wasiirada ayaa shiray oo madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeen gudoomineen halka waxa lagaga dhawaaqay gudiga gurmadka abaaraha oo madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland madax ka yahay waxa la diyaariyay gudiga heer gobol ee abaaraha waxa la diyaariyay gudiga heer degmo ilaa heer tuulo sidaad ogtihiin tallaabooyinka la qaaday waxa ka mid ahayd in la diyaariyo qorshe horumarineed oo isugu jira raashin iyo biyo oo weliba ay biyuhu inta badnaayeen waxaad ogtihiin abaartu gobol bay ka dhacdaa laba gobol bay ka dhacdaa laakiin markii caam noqoto ee culayskeedu uu noqdo biyaha iyo baadka iyo ganacsatada iyo ganacsiga dhinac walba markuu galo waad ogtihiin miisaanka ay keento iyo baad la'aanta xooluba ay gasho way socotaa hawshaasi oo intii karaanka ah hadda muddo 3 biloodba hawshaasi waa soconaysay waxa tusaale idinku filan maalintii ugu horeysay markii gudiga abaaruhu ay shireen annaga laftigay aanu taladii la galay 9 booyadood baa la helay oo waaweyn oo wasaaradda muxuu ahaa ay wasaaraddu awqaaftu gacanta ku haysay oo gudigii hobaaraana ay gacanta ku haysay 9 booyadood 2 kamid ah oo waliba min boqol qaad ah
ayaa la siiyay gobolka Saraar. Booyada kale waa yaryar yihiin, waxay kaliiftay in goboladii kale badidoodii booyada loo kireeyo. Laakiin gobolka Saraar, maadaama dadkii ku soo guuray, maadaama baraka ciyaal jiraan, maadaama ay calaamado dheeraada leedahay, waxa weeye waxa la siiyay oo xukuumaddu ay garatay guddiga abaaruuba in laba booyadood oo min boqol foosto qaada oo u dhigma shan booyadood oo kale oo afarta qaada u dhigma in la siiyo oo la siiyo. Arrintaasi booyadaha sida horeba loo sheegay waxa weeye waa shaqeeyaan, laakiin baahidii baa ka badan, baahidii baa ka badan. Sida halkan laga sheegay, Bare saab ku sheegayay, booyad boqol foosto qaada markay barakacayaal arrintii jiraan soo guurta jirto, waxa weeye miyigii jiro, arrimahaasoo dhani waxay keentay waxa weeye inaanay booyadii waxba qaban. Laakiin xukuumad ahaan labadii booyadooda ugu weynaaye, ugu miisaanka cuslaa ayaa maanta gobolka Saraar ayaa maanta ka shaqaynaya. Waxaad ogtihiin sidii uu sheegay inankii biyuhuba in xukuumaddu amar ay ku bixisay, iyadoo qorshihii hore xukuumaddana ay ka mid ahayd in riigagii caynaba laba ceel layska dhinac qoday, in magaalada gudaheedii la macaaninayo, taasoo lagu talagalay si degdego emergency-a haddii halkaa markay biyuhu ino ka soo baxaan, booyadaa burco biyaha ka soo dhaaminaysaaye Saraar iyo hawd geynaysaa kilomitirkeeda laga sheekeynayay, labadaa rig iminka markay inoo soo baxdo culayskii waxa weeye haaf baa inaka dhacaya. Sidaa daraaddeed waa in Saraar iyo hawd iyo meel kastaba ilaa gobollada bariga waxaa la rajaynayaa in halkaa laga sabalay gareeyo oo halkaa culays badani uu inakaga dhici doono. Marka aynu leenahay abaar baa jirta, waxa inoo hoos socda sidaan horeba u sheegay, barakacayaasha iyo dadka soo guuray iyo dadkii miyiga oo dhinacna xoolihii ka caatoodeen, dhinacna iib la'aani kaga dhacday. Marka abaartanaynu sheegayno, abaartii bandarka ayaa iyadana la socota, taas ayaa dadka nuglaysay. Waayo haddaan bandarku abaari aanay iyo ka jirano ganacsi uu jiro, waxa weeye hawshan boqolkiiba konton waxa weeye oo neefka mac dadka laga iibsanayo, abaartani waxa weeye qayb baa inaga jabi lahayd, taasaa culays labaad inagu keentay. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa waxaad ogtihiin beri dhaweyto, annaga iyo wasiirka dastuurka iyo wasaaradda deegaanka iyo wasiirka macdanta iyo malaa muddo afar bilood oo dhowdhowa waxaan ku laba noqonaynay waqooyiga gobolka Saraar, taasoo ujeedadoodu ahayd inaynu iska difaacno dadkan Puntland ka soo duulaya ee dhulkeenna xaalufinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnihii kale golaha wasiirada ee hawsha inala galay, iyo taliyaha ciidanka booliska wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu yaraan 200 askari xilligaa inoo ku daaqay oo inala qabtay in colkii halkaa inakaga imanayay xaalufinta waday. Waayo dhirtaa maanta galoolkii oo qoyan iyo gobkii oo qoyan baa la shidayay, waxay faa'iido keentay inay haaf dhirtii intii dhammatay mooyaane intii kale badbaadaan oo dadkeenna haddeer ay qayb badani ay ku baxsadaan. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa qurbajoogta dibadda, shaqaalaha dowladda, shirkadaha dadka ka shaqeeya, siyaasiyiinta iyo wasiirada, cid kastaba xildhibaanada, iyo cid kasta oo waxayso caawada laga bilaabo sidaa aynu caawa halkaas jaanturta halkan lagu soo dhejinayo inaynu ku tala galno oo jaarka jaarka u gudbino. Sidii xildhibaan Maxamuud Xayir sheegayay, nin walba lix jeer baa lala soo hadlayaa. Cabdiqani ow cidir aadir ma maydhatee, waxaa la dhegaystaa adir telefoonada biyakeen baa la dhegaystaa, waxaanba taa xaliibaa ka jawaabtay baan ubalaydhayaa. Sidaa daraaddeed hawshani insha allahu tacaala ilaahay wayna ka soo jebin doonaa, laakiin inaan la ysku ceebsan, in laysugu dulqaato, inamada iminka qalinkii buugga inoo haya inaan lagu canaanan, waxa weeye inaynu si wada jira iyo duco inaynu kaga gudubno. Taas ayaan runtii ku soo gabagabayn lahaa. Sida horeba loo sheegayna, dee halkan inkasta oo telefoonka had iyo habeen ma soconayo, haddana halkan dee inta ku qoran sidii salabaar iyo sheegayeen, dee waa muqadas weeyaan qof walba intii lagu soo qoray, waxa weeye taasina waxa weeye waa bixin haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Sida wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.